بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا 7 نيوز سوماليا وراركا آن إدين هاينو وحا كاميدا عدي كدن بيسي قواريدي لغو سوحر لي سورادة مدحوينها إرز وزارها حسكا أفري 18 أكتوبر مدحوينها بودلان مدحوين سعيد عبد الله داني أو كوري ميت شير أي كسمايو كويا لان لهايين سياسيين تمعاردك بلس إنتان أقود قلين فافاهنتا وراركان وحان جعلا لهاي أسحابتا نغو عصوب إني سبسكرايب ساران جنال كان سي اي او هلان معلومات كان اي ورر كان او دنبيي مناسبت لوغو برور ديقا يو قرحي او قد مشادة بدنا اي ابيت كدعا سوماليا لبسان كهر ايا شالي لوغو قبتاي مغالا دا مقدشو دودوين ايا كدالتاي لبقاري او لوغو سوحر داي ساورها دا مدحوينا اي ريزلو جارها لغونو سوبندقاي حسكي حسوستي حسوق الصوب اي سندقوردي قرحي افر اي طمانكي اكتوبر كدعاي مغالا دا مقدشو ايا سببي ان اي اسكفو جيسو مدحتويدا فيلا سوماليا افيانك مدحتويدا سوماليا ايا بينيي ان مدحتويدا اي وحكا اوغيت سورداس وحونا دوشا اصاري دادكي فالكاسي سميي وحونا قرال كوبان كوداليلي ارنتان سيدا وين لوغو عمباريي براها بلشدا وحانا قرال كيسا كميدها قولا دي ماانتا بابورتا كوسو بوفيسي سوردا مدحتا قرنكا وحي اسو هايستين ان اي وحاجا جين dhaqamada liita waa in la baabiyaa hadaba raatrac aan ku sameeyney labadaas gaari ayaan ku ogaanay in ay lahaayeen degmooyinka wada jir iyo hodan ee maamulka gobolka Banaadir waxaana ogaa gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish oo qudbadiisi uu ka jeeday shalay halkaas ku tilmaamay in sawiradaas ay muujinayaan naxariista madaxda dalka sawirada labada gaari lagu xardhay ayaa ahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo dhig u shabaya dadkii ku dhaawacmay qaraxii soobe laakiin waxaa lagu tilmaamay dacaayad iyo xayeysiin aan qabanin munaasabad lagu xusayo geerida dad ka badan 700 oo ruux waxa kale loo ogaaday inaysan ahayn markii ugu horeysay ee sawir noocan ah lagu soo bandhigo xuska 14 Oktoobar iyadoo sanadkii hore sidan oo kale lagu soo bandhigay sawirka ra'iisul wasaaraha oo gaari ku xardhan iyadoo dad kooban ay ka hadleen waxaana la yaab lahayd in boor weyn oo goobta ka soo horjeeda la suray sawirka madaxweynaha Soomaaliya lagu xardhay iyadoo ay ku qoran yihiin erayo mahadcelin shacab ah labada degmo iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa saameyn ku leh kooxda xoogaga wadaniyiinta ee sida tooska u hoos taga xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah koox u abaabulan ololaha madaxweynaha laguna sheego inay la mid yihiin guulwadayaashii kacaanka dhanka kale madaxweyne Dani ayaa ka hor yimid shir ay Kismaayo ku lahaayeen siyaasiinta mucaaradka wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in shir la qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Kismaayo oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya uu baaqday kadib markii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani uu ka hor yimid iyadoo la isku qabtay magaca lagu qabanayo iyo waxa looga hadlayo taasoo markii dambe keentay in la kansalo madaxweynaha Jubaland Axmed Madobe iyo madaxweynashii hore sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ayaa horay u sheegay in Kismaayo aan loo tagin caleemasaar kaliya ee laga tashan doono xaaladda Soomaaliya iyo halka ay ku socoto laakiin waxaa si weyn loo dareemay in madaxweynaha Puntland aanu doonayn shir noocaas ah inuu la fariisto siyaasiin aan wax xil ah haynin xafladii sagootinta ee xalay ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa lagu soo bandhigay suugaan waxaana khudbada ugu weyn jeediyay Axmed Madobe isagoo fariin culus u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kana codsaday inay la heshiyaan siyaasiinta iyo madaxdii ka qayb gashay caleemasaarka Kismaayo ayaa la filayaa in maanta iyo berri ay ku kala noqdaan deegaanadoodii